ciidamada booliska degmada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug ayaa ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedaysane Wees Ismaar Cabdi oo dhawaan dil u geystay la iyo shan ruux oo ku noolaa deegaanka Galasbaaley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Qaasim Shirdoon Cali ayaa warbaahinta u soo bandhigay eedaysanahan oo ciidamada amnigu ay Gaalkacyo ku soo qabteen darqanimadii maanta. Taliyuhu waxa uu sheegay in eedaysanaha ay sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga u horkeeni doonaan. Wuxuuna sidoo kale taxusay in cid walba oo dambi gasha ay laamaha amnigu gacan bira ku qaban doonaan. Eedaysane Wees Ismaar Cabdi oo ka geystay xasuuq deegaanka Tareedishe ilaa dad gaaraya shan qofna halkaas ku dilay, dad intaa ka badan ku dhaawacay, isagoo halkaas ka soo baxsaday ciidanka booliiska gobolka Mudug degmada Gaalkacyo waxay ogaadeen inuu soo galay magaalada Gaalkacyo Aways wuxuu magaalada soo galay xal 4 habeenimo soo galay. Markuu soo galayna ciidanka booliisku way ogaadeen iyagoo aad u feejigan oo la socda magaalada dhaqaaqa iyo dadka magaalada soo galaya, ayay waxay ogaadeen in Aways magaalada soo galay. Waxaan ku guuleysanay inaan 6 aroornimana aan qabanno Aways. Waxaan horgeyn doonaa. Dhanka kale, tana gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri ee Isxal ayaa bogaadiya howlgallada laamaha amniga oo muddooyinkii dambeeyay si isdaba joog uga soconaya magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku ammaanayaa qof kasta oo eedaysanaya oo Soomaaliya dambi ka soo gala inay ku dadaalaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxaan ku guuleysteen maanta eedaysane ka soo galay Muqdisho dembi oo ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa meesha uu soo marayay markuu soo baxay iyo meel walba xalay xilli uu soo galay saakan ay gurigii uu joogo ugu dhaceen. Waxaan leeyahay waa guul ay gaareen ciidanka booliiska gobolka Mudug. Waa ciidan u tababaran inay mar walba ka ilaaliyaan deegaanada Galmudug waxa la wixii dhibaya. Hawlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambeeyay la dardar gelinayay hawlgallada ballaaran ee ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadli Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.